السلام عليكم إلى درج سُشَكَذَن حكمة بذن وعجيب كبذن وحجر زمن نذئ إن جهري بقر كبير بذن وإسلويني بذن بقر كاسي وحؤاء من سنة خف خرئه إن أوسن فرح كرين أو أوسن قنع كرين أد بؤاء من سنة أرن كاسي ما مانت وحن اذن وضع جن الفائدة دي سوته ساحب كاني أي الله جن الكاني بل لا أجا فائدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ku soo dhowaada saaxiibayalkanaalka dhugasho magacaygu waa cabdiraxmaan suudi waxaan maanta idiin soo gudbinayaa qiso aad u xiiso badan qisadaani waxay dhex martay dhakhtar gaal ah iyo wiil muslim ah waxa aan rajaynayaa in aad ka heli doontiin fadlan saaxiibkeeni sabiskaraab aan u saarno si ay dhiirogelin ugu noqoto balse boqorkaasi kibirka badnaa waxa uu xukumayay magaalooyin aad u waaweyn balse maalin maalmah ka mid ah qof ka mid ah shaqaalaha boqorkaasi ayaa waxa uu suuqa ku soo arkay qof miskiin ah oo iibinaya qudaar qofkaasi oo ahaa mid qanacsan oo ku qanacsan wixii yaraa uu ilaahay siiyey fakhrinimadiisii ayuu ku qanacsanaa oo waxa u aaminsanaa wax waliba uu ilaahay u qadaray in ay faa'iido ugu jirto balse qofkaasi boqorka u shaqaynayay aad buu ula yaabay waxa uuna u tegay boqorkii waxa uuna u sheegay in uu jiro qof ku qanacsan fakhriga oo noloshiisiina ku faraxsan balse boqorkii markii loo sheegay arrinkaasi aad buu uga carooday oo waxa uu ku yidhi qofkaasi halkee ayuu joogaa waxaa loo sheegay in uu joogo suuqa boqorkii kibirka badnaa waxa uu soo kaxaystay dhammaan shaqaaladiisii wasiiradiisii iyo wixii u shaqaynayey oo idil waxa uu doonayey qofkaasii miskiinka ahaa in uu hortoodii ku bahdilo oo uu dhuulka la jaro boqorkii waxa uu yimid suuqii oo waxa uu soo dul istaagay qofkii miskiinka ahaa oo miiskii yaraa qhudaarta ku iibinayey waxa uuna ku yidhi qof yahu miskiinka ah maxaad halkaani ka samaynaysaa balse qofkii miskiinka ahaa ayaa ku yidhi boqorow anigu waa aan shaqaysanayaa oo wixii ilaahay igu arsaaqay ayaan quudanayaa oo carruurteedii ayaan bariiskoodii u dhacsanayaa sidaasi ayuu ku yidhi qofkii miskiinka ahaa balse boqorkii ayaa ku yihi waa aan u jeedaa in carruurtaadii aad u shaqaynayso balse noloshaani aadka u liidata miyaad ku qanacsan tahay balse qofkii miskiinka ahaa ayaa ku yidhi boqorow وحولي بأو إله إغدري وأن قوقن عسانهي أو سدران أيان أغفر حسانهي برس هذا الكاسي أو خوف كاسي مسكين كأها كوهد ادب أدبو وعروضي وحاو نكو خفيه مسكين كأه نولاشا نيدو أو آدو ليدتا ميا توغن عسان مسكين كأها أيا كجري بغرو اذكو إلهي وأوكو معي أو هنتف فربدا ايو سيي oo noloshaada waa aad ku qanacsan tahay oo wixii ilaahay ku siiyey un baad ku qanacsan tahay balse aniguna ilaahay waxa u ii qadaray fakhrigaanii ilaahay wixii uu ii qaddarayna waxa aan ogahay oo aan hubaa in ay faa'iido ugu jirto dunida haddii aan ku raaxaysan waayey waxa aan hubaa maalinta aakhiro ilaahay in uu ii diyaariyey boos aad weyn oo ka weyn booska loo diyaariyey dadka hantida badan dunida ku haysta sidaasii aageedii aad baan ugu qanacsanahay fakrinimadeedii ayuu ku yidhi qofkii miskiinka ahaa balse boqorkii mar labaad ayuu ku carooday qofkii miskiinka ahaa waxa uuna ku yidhi qof yahuw miskiinka ah xaaladdaanii liidata iyo dullinnimadaani aad ku nooshahay miyaad ku qanacsan tahay balse qofkii miskiinka ah ayaa ku yihi boqorow adigu waa aan khirsanahay in aad boqorkaygii tahay oo magaaladaanii aan ku quuto oo aan ku shaqaysto adiga ayaa xukumaa oo xukuumaddaadii kuguma haysto oo boqorow waxa aan doonayaa inaad ii dehdo oo aad faraha iiga qaaddo shaqadeydii iyo qanacsanaanteydii iyo carruurteedii wixii aan uga shaqaysan lahaa faraha in aad iiga qaado oo xorriyad aad isiiso ayaan doonayaa ayuu ku yiri qofkii miskiinka ahaa balse boqorkii hadalkaasi aad buu uga carooday waxa uuna ku yidhi qofkii miskiinka ahaa qof yahow miskiinka ahi oo dullaysan waxa aan doonayaa in aan kaa saaro noloshaanii liidata waxa aan doonayaa in aan ku siiyo hanti faro badan oo aan kaa kaxeeyo miiskaanii qariban oo aad ku iibinayso qudaarta oo aan ku siiyo shaqo aad u wanaagsan hanti faro badanna aan ku siiyo waxa aan doonayaa dadkaanii hortoodii inaad ugu barido oo aad ii weydiiso in yaroo guna ah oo aad ku noolaatid balse qofkii miskiinka ahaa ayaa ku yidhi boqorkii boqorow wixii aan ku noolaan lahaa ilaahay ayaa ii diyaariyey oo maalin weliba alla weyne jala wacalaa ayaa isiiya wixii carruurteeda aan siin lahaa oo aniguna aan ku noolaan lahaa weligaygii qof aadane ah uma baahan balse haddii aan u bahdo waxaa ii jooga alla weyne jalla wacalaa isaga ayaan weydiisanayaa wixii anigu aan doonayo waxa aan hubaa in uu i siinayo isago aan i dullaynin oo aan i liidin oo dadka hortoodii uusan igu cebaysan haddii aan qado iyo haddii aan kquutaba waa aan ku qanacsanahay allaweyne jalla wacalaa wixii uu ii qoray waxa aan hubaa mar weliba wixii allaweyne jalla wacalaa uu ii qadaray inay ii yihiin faa'iido aad u weyn balse boqorkii hadalkaasi aad buu ugu carooday waxa uuna ku yidhi qofkii miskiinka ahaa qofkii how miskiinka ah waxa aan ku weydiinayaa hadalkaygii ugu dambeeyey haddii aad iigu jawaabi weyso sida anigu aan doonayo waxaa qiraal ah in aan ku ciqaabayo weliba ciqaab aadan weligaadii ilaabi doonin balse qofkii miskiinka ahaa ayaa ku yihi boqorow ma waxaad iigu ciqaabaysaa in aan shaqaysanayo oo aan qanacsanahay balse boqorkii ayaa ku yidhi arrinkaasi macquul ma ahan aniguna waxa aan doonayaa in aad ituugsato oo aad i weydiisato lacagtii aada ku noolaan lahayd oo aad ku farxi lahayd balse qofkii miskiinka ah ayaa ku yidhi boqorow waa aan faraxsanahay oo waa aan qanacsanahay oo ilaahay wixii uu i qoray ayaan ku qanacsanahay ee boqorow waxa aan kaa codsanayaa in aad iga tagto oo aad ii dayso noloshaanii aan ku noolahay balse boqorkii aad buu u carooday oo waxa u amray shaqaalihiisii qofkii miskiinka ahaa isagoo aan waxba galabsan ayaa miiskiisii laga kaxeeyey oo waxaa la geeyey xabsiyadii uu boqorka dadka ku ciqaabayey waxaana la dhigay xabsigii balse boqorkii kibirka badnaa waxa uu xabsiga ugu tegay qofkii miskiinka ahaa waxa uuna ku yidhi qof yahow miskiinka ahi maanta waa aan ku tusayaa in aadan dunida waxba aadan ka garanayn waayo wax aan kuu soo bandhigay hanti foro badan adiguna waxaad igu noqotay qof jaahil ah oo duniduba waxba aan ka garanayn oo doonayo in uu ku farxo fakhrinimadiisii waayo fakhrinimadu ma ahan wax lagu farxi karo keliya waxaa lagu farxi karaa qofka inuu haysto boqortooyo amase hanti faro badan arrinkaasii un ayaa lagu farxi karaa oo lagu qanci karaa adiguna boqortooyadeedii ayaad ku bilowday in aad ku qanacsanaato oo aad ku faraxsanaato fakhrinimadaasi aniguna ma ogali arinkaasi maantana oo aan ku ciqaabayaa oowax aan ku marsiinayaa ciqaab daran boqorkii kibirka badnaa qofkaasii miskiinka ahaa aad buu u ciqaabay oo waa uu dulleeyey oo jirdil faro badan ayuu ku sameeyey balse qofkii miskiinka ahaa xabsigii ayuu alleweyne jalla wacalaa ku dhex baryeyey waxa uuna alleweyne jalla wacalaa uu ka baryayey inuu ka dulqaado dhibaatooyinta uu ku hayo boqorka mar weliba sidaasi ayuu ku baryay waxa uuna ogaa ducada qofka la dulmiyey in ay aqbal tahay oo si deg deg ah u allaweyna jala wacalaa uu ku ajiibayo balse wax badan kama aysan soo wareegan oo maalmo yar ayaa ka soo wareegtay boqorkii kibirka badnaa boqortooyadiisii waxaa soo weeraray boqor kale oo cadaawad weyn ka dhexaysay meesha waxaa ka dhacay dagaal faraha loogu gubtay aad baa loogu dagaalamay oo maalmo badan ayaa la dagaalamayay ugu dambayntii boqorkii kibirka badnaa waa la dilay oo dagaalkii ayaa lagu dilay oo magaaladii oo idil waxaa la wareegay boqor kale qasrigii iyo xabsiyadii iyo magaalada oo idil waxaa la wareegay boqorkii cusbaa iyo ciidankiisii balse boqorkii waxa uu ku arkay xabsiga dhexdiisa in uu ku jiro qof miskiin ah oo cibaado badan oo mar weliba boqorkaasi uu arko qofkaasi miskiinka ahaa waxa uu ahaa mid u taagan salaada oo alle ku baryaya waa uu la yaabay boqorkaasi cusbaa qofkaasi daacadda badan waxaa loogu soo xiray xabsigaasi waxa uuna ki ka soo kaxeyey xabsigii oo waxa uu geeyey qasrigiisii waxa uuna weydiiyey waxa loosoo xiray oo xabsiga loosoo dhigay balse qofkii miskiinka ahaa ayaa uga sheekeeyey boqorkii kibirka badnaa iyo isaga wixii dhex maray balse boqorkii cusbaa ayaa la yaabay qofkaasi miskiinka ahaa dulmiga badan loo geystay iyo boqorkaasi kibirka badnaa sida uu u dulmi badnaa boqorkii cusbaa waxa uu ahaa mid diinta waxbadan ka yaqaana oalleh ka cabsi badan waxa uuna ogaaday qofkaasi miskiinka ahaa dulmigii loo geystay inuu ilaahay u ajiibay oo sidaasii darteedii magaalooyinkii uu xukumayay boqorkii kibirka badnaa oo u qabsaday boqorkaasii cosbaa waxa uu ogaa in mar badan uu soo weeraray boqorkaasii kibirka badnaa balse uu ka guulaysan waayey oo mar waliba isagu la jabinayay waxa uuna ogaaday ducadaasii qofkaasii miskiinka ahaa ilaahay inuu aqbalay oo si deg deg ah uu ugu ajiibay sidaasii awgeedii uu uga adkaaday boqorkii kibirka badnaa uuna ku dilay maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna qofkaasii miskiinka ahaa boqorkii daacadda badnaa oo cusbaa shaqo wanaagsan oo noloshiisii ku marayn kara ayuu siiyey qofkaasi miskiinka ahaa sheekadeennuna waxaa laga baran karaa dulmiga in uusan ahayn wax wanaagsan waxaad iska ilaalinaysaa in aad dulmiso qof baniaadan ah waxaa laga yaabaa inuu alloweyne jalla wacalaa uu kaaga dacwaodo allaweynena mar weliba si deg deg ah ayuu ku ajiibaa ducada dadka la dulmiyey mar weliba waxaaad iska ilaalaysaa in aad dulmiso qof baniaadan ah allaweyne jalla wacalaa aad buu u necab yahay in la dulmiyo dadka ducadoodiina si deg deg ah ayuu ku ajiibaa mar weliba waxaad iska ilaalisaa in aad dulmiso aadanaha oo idil waxaa laga yaabaa musiibo deg deg ah in ay kugu dhacdo dhammaanteeni aan iska ilaalino dulmiga aadanaha sheekadeenni yarayd inta hay inoo joogto walaalaha ku xiran janaalka abdixakiim burw videogan haddaad ka hesheen waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo layg garaysaan aada sheer garaysaan sabskribna aada dhahdaan mahadsanidiin assalaamu calaikum wa raxmatullaahi wa barakaatu